السلام عليكم. بري ومالين وين ومالين فرحد له ومالين شرف له ومالين أنسود وينينو مدح وينه هنا صوص حوا رايلا عمولو أودينغا أوف أزيميو أنيغا أو مشرح أوه كرسي جافانا تورا وتشير سياد عبد الله وادي تقانان أسود وينيو مدح وينه صوص حوا أنيغا إيو دتك كلاتنا لغا صوبة دورتي إيو دتك مشرحين تأه أو قولو دا أزيميو كوالا دحيسو نلسو دوية madaxweynaheena soo socdo Raila Amolo Odinga iyo kooxda labada socota dhan gacmo furan aanu ku soo wada dhaweyno aan tusno inaannu dad wada midaysan aanu nahay hal soo wada baxo hal soo dhaweeyo Raila Amolo Odinga bari wajir way sidan tahay magaalada aanu shidno dadkii wada faraxsan aanu nimaano si fican madaxweynaheena soo socdo hayro soo dhaweeyo waxa kale oo sheegaya dibka wajir ka yaala in madaxweynahaana aan u sheegi doono arrimo dawladda cusub oo aniga la gaadana ka noqon rabo asagana oo madaxweyne ka noqon rabo in afarta walxood oo dhimeysa ugu weyn xal loo keeno ilaa haddana aan xal loo keenin sitimar male magaaladeena ilaa hadda bukaan socoto isbitaalka toosh baa lagu arkaa waad ogtiin diiska isbitaalka ka yaal tan labaad sewage system aanu lahayn oo nidaam rasmi ah tan saddexaad biyo ma haysan oo rasmi ah tan afaraad dhalinyaradeena shaqooyin ma haystaan intaasoo dhalinyaro jaamacado soo wada dhameeya shaqalaana warshada ma leh shaqana ma leh aniga waxaan ugu cararay kursigaana ugu lalamayo waa inaan noloshiina wax ka bedelo oo wixii hore liin sheegayay intaasoo sano ay dhamaato oo dad shaqaynayo shaqo diyaar u ah oo hadal aanu haynin la doorto ee doorta insha Allah salaamu alaykum wa rahmatullah Raila Odinga si sharaf leh u soo dhaweeya shukran karibuni wajia.